dadka barar deegaanka Garasbeel ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa Star TV u sheegay inay la yihiin waxay ku afuraan. Aniga oo ahay Xaawa Cabdinuur Aadan, aniga oo ahay maantaas waa soo barakacnay, baahana hayso, wax haysana ma jirto. 80 qofood gobolada Koway baad iibi badarka aan baahanno. Ilaahay ma tishukulla. Kala gudoomiyaha deegaanka Garasbeel Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka Garasbeel, gaar ahaan amniga iyo dadka barakacayaasha ee ku nool deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhibka ugu badan ee deegaanka Garasbeel haysta inay tahay dadka barakacayaasha oo maalinba maalinta ka dambeysa soo badanaya. Wuxuu sheegay in 40,000 oo barakacayaala in ay qaabileen. Cabdiraxmaan Garyare, gudoomiyaha Garasbeel, ayaa sheegay in deegaanka in ciidamada deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen rag burcada oo Daacish isku sheegay, isla markaana dadka lacag ka qaadan jiray. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay gacanta ciidamada deegaanka Garasbeel ku soo dhigeen nin tacaddi u geystay gabar yar oo u shaqeynaysay. Guriga la kanaal u kufsaday, ninkii guriga la laftigiisii ayaa kufsaday, waana la soo wargeliyey. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey qabashada inaan soo qabanay ninkii kufsiga sameeyey. Maxaa gacantan kusoo dhignay kuna wareejinay hay-adaha amniga. Gabadhiin aan geynay muxuu ahay cisbitaal madiin aan geynay, la soo baaray, muxuu ahay waxay caddaadeen, isagana waa xiran yahay. Waxaana gacantan kusoo dhignay qadarkiis. Gabadhii keentay oo mas-uulida isqaadi weysana ayadana waa xiran tahay. Waxaan ahay in soo jawaar ka keentay amniga isugu weysay, reer Islaamad u dhiibtay, muxuu ahay iyadana ashaaba dadka xiranay ka mid tahay. Sharciga la tijin doona insha Allah tacaala haddii Ilaahay raado. Xagga amniga saasaan ugu shaqeynayna insha Allah. Waxaa kaloo jiray iyagana wuxuu ahay asbuuc ka hor iyagana dad aan soo qabano wuxuu ahay sameynayay burcadnimo oo dad isugu sheegay inay yihiin wuxuu ahay guri ku yaallo muxuu ahay Sarkoos intay yimaadeen isugu sheegay inay yihiin wuxuu ahay ururkan maxaa la yidhaahdaa Daacish isugu sheegeen, lacaga baada ka qaateen, baxeen haddana waxda ku waa tageen, dhismo ka socota joojiyeen. Iyagana noo sheegay, dadka deegaanka noo sheegeen, anaga markii horeba muxuu ahay taleefanadoodii waxay baaritaan ku jirnay, shaqadaas ay joojiyeen, dabagalna iyagana soo qabanay, iyagana xirana jiray, iyagana muxuu ahay ciidan aan ku rajinay, iyagana hadda gaal shareen loogu gudbiyo xiran. Xagga amniga horta saan u shaqeynaynay, xaaladda nolosheena waa iska fiicantay. Inta badan hay-adan wax siin jiray, maxaan rasmi sida la hay-adan Hussein ama NRC ama DRC lacag la siin jiray. Cid kasta halkan wax ka heshay familkay intii wartay leedahay waxaad meeshii waxbaan ku heshayna noloshii. Cid kasta waxay kulliitan waxay markii door biday inay nolosha adag ku jirtay kusoo baxdo, ay timaado goolka Banaadir. Muxuu ahay waxa u dhacday markii in labada cid leeyo meelahay ku noolaayeen, qaarkood duruufo adag ku jireen oo muxuu abaarihii iyo fatahaadahan iyo waxaan, qaar waxay soo raadeen noloshii ku jira nolol ka duwan haddii halkan ka heli karaan inay ka baxaan noloshii adkeed. Markii waxaa dhacday in la dayaco xoolihii halkaas lagu dhaqan jiray, in la dayaco beerihii la qodan jiray, waxa wixii oo dhanba inay daciif ku yimaado. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Garasbeel Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa codsi u diray maamulka gobolka Banaadir isagoo ka codsaday in dadka soo barakacay ay ku celiyaan meelaha ay ka soo barakaceen, gaar ahaan deegaanada amniga. Aaway muxuu ehelnimadii, aaway in la isdiirnaxo, waxaa soo dhan waa la iska ilaabo. Walaashaan hadda way dhaban tahay aanu diirnaxdo, aniga aan bilaabno akoon aan u sameyno, idinka hadda meelihii joogo diyaar ay naga tahay qofkaas akoon loo furo, qofka ugu horreeya ku rida anaan noqonaayo insha Allah tacaala waa iga diyaar. Idinkana gurmada waxaanu qaban karnaa aanu qabano. Aboon Yaasin, Jaamac Telefishinka Star, Muqdisho.